mudan madaxweyne dadkaani meeshaan laamigan shiineysna ma dhisin talyaanina ma dhisin cid kalena ma dhisin waxaad arkaysay waa dad tashaday oo reer galmudug ah oo ku talagalay inay galmudug wejiga ay leedahay ka bedelaan ay qurxiyaan laamigeeda iyo wadooyinkeeda iyo muxuu ahaa bilixdeedana ay dib u soo celiyaan waxaa ka mid ah mudan madaxweyne waxqabadkan aad arkaysid waa bulsho wax isku darsatay waxaa qayb ka ah adiga shaqsiyaddaada adoo aan madaxweyne ka ahayn galmudug ayaad waxaad meeshaan ku darsatay contribution-ka la aruurinayay qayb ka mid ah ayay ka mid tahay waxaad ku laheed oo dhaqaalihii aad dhiibtay laga soo bixiyey 170 fuusto oo laami ah runtii wax badan ayay tartay waxaad ahayd ninkii koowaad ee kaalinta ugu badan ka qaatay reer galmudug oo dhan ama soomaaliya oo dhanba ee laamigan muxuu ahay qayb ka ahay madaxweyne akhyaarta hawshan wadda waxay mudan yihiin bogaadin iyo muxuu ahay iyo dhiirigelin iyo mahadcelin fursad bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno amaan aragno ogaano u kuurgalno xoogaal buuxa u noqono halka uu marayo jidkii laga soo bilaabay degmada Gurceel oo ay reer Gurceel ama reer Galmudug isu taageen inay iyagu si isxilqaan ah ku dhistaan ama ay ku bilaabaan meel kastoo ay gaaraanba waxaan runtii bogaadinaynaa dadaalkaas isxilqaankaas iska wax u qabsadaas sida dadku ay isugu tashadeen reer Galmudug aad baan bogaadinaynaa waa uga mahadcelinaynaa dhowr jeerna waa sheegna waxaan nidhi reer Galmudug waxay caan ku yihiin wixii ay isu taagaan waa ka mir dhaliyaan meel fiican baa la soo gaarsiiyey waxaa la marayaa qayb laamiya iyo 12 kilomitir oo laamigii keliya u dhiman yahay oo inta kale la hagaajiyey waxaan rabaa inaan ka caddeeyo dowladda Galmudugna intay kari karto waa garab taagan tahay jidkan deeqbixiyaasha caalamka oo dib u dhiska dalka naga kaalmeeyana ballanqaad baan ka haysanaa waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan ballanqaadkaas inuu nagu bilowdo jid 50 kilomitir ah ayaan hadda ku jirnaa wadahadaladiisii oo bilow yihiin oo ay hadda bilaaban rabto haddii ilaahay yidhaahdo in lagu sameeyo qiimeyn ama feasibility study lagu sameeyo markaan wax qabsanno isku tashanno ayaan helaynaa cidna taageerta annagoon tallaab qaadin taageero heli mayno saa darteed tallaab baan qaadnay weliba tallaab weyn baan qaadnay taageerana waa helaynaa jidkana waa dhammaystirmayaa meeshiinana ka wada waanan garab taaganna wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu